مسؤولين تحسب جودان يقبل كسنة جاي حفيز عصب كفر تيميد كميدا حافظة مجال داعير جابو وحنا مناسبة دي فريتان كحفيز كويكسو غيب جلاني قار كميدا بيلها قبل كسنة جارها نميد كميدا بيلها دقة دقة ندا وغوي بري قبل كسنة جاي أي وحي هالكاسي كعديين انت جردو دا أي لبر برتاجين حسب جودان يجو صدو كلنا شيء جاي إن حلبانو حسب جودان يقش رحنا بيشود وأي مره ربع كلا لابتين كلسوني دي إسلام كاسينا كوب دلين حبنا عصب واي صوح شين يجو كارلا يا رماسينا وحهد الله دودي كمدها وحن عدينا إن مركب ما أنت وبشو أنت عن هروش يا سيرة أي تهاي إن عن الله أنت كفر قبل كسناج وبيش جهيل الله أنت سو إسكال هذا هاي أنت عصوم بان عدينا إن أنت شغدون ويسعون إسمايل كلن وان كفر إن شاء الله وهذا دهوش بلا بنسا وحن عدينا إن ما أنت خيركو قف ما هين إلا دربانك تمو heerku wax weeye waxaanu ku wada soconaa xisbiga wadani banaga go'an baan leenahay shaq iyo dumar hadaan heerka magac leh way la dhisana dalkana way leeyihiin way leenahay xisbiga wadani weeye miy iyo magaalo waxa weeye dawaan aragtaan xisbiga nahay inaannu rigaysanahay inta maqan imaanayso meel walba ka cadaynayno sida ay sheegeen heeganahay ana taare wa taageerayna wana taageersanahay waliga ayaan xisbi taageerayney wadani oo ku jiray waxa weyn dadku waxba ay qarqariyaan hoos yar ee dhigaan waxa weyn anagu waanu muuqanay marka waxa weeyaan miyi iyo magaalo waanu taageersanahay anaga oo ku hadlayna codki beesha gahayle waxaanu ka midnahay xisbi galiyada wadani laanta tan wax leedahay rais wadani bay u furantahay codka ayaga waxaan ku jawaynaa ku rajaynaa wadan siino sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano iyo masuuliyiin ka tirsan xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag xildhibaano reerka banaan inamadaas xildhibaano reerka hadir ma yahayn mar hore ayaa laga bedelay xildhibaanadii golaha dhexe ee reerku halkan ay fadhiyaan maanta haday lahayd xildhibaan haday lahayd golaha degaan haday lahayd waayeel haween wax garad siyaasi haday lahayd waa ku halka fadhiya waxay maanta halkan ku cadeynayaan mowqifkooda maanta halkan ku cadeynayaan iyo dareenkooda iyo inay yihiin dhamaantood beesho tahay wadani waana aragtaan cirku beer ma hiigaamadii yaa hartina beer ma haasaago waxaanu leenahay annagu waxaanu soo celinaynaa isdhexgalkii bulshada iyadii soo biirtay golaha deegaanka waa xoogga iyagii bay ka mid yihiin waa beel harti oo beelaha iyagaan xildhibaanada oo ahayn golaha deegaanka aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa xoogana taageero aanu haddeerde ku faari doono inagu cid soo dooran mayno rag iyo dumarow socod ka siin mayno soo hantideena ku bixin mayno inagu siyaasadi doonayna wixii aanu tabarayna isaga inoo qabalaya markuu guuleysto beesha gahayle oo dafuratay rais laanta rais beesha gahayle waxaan qirayaa ilaahay maragii inay meesha raacan ay soo baxdo aanu kaambe hore soo wada gali jirnay wayna guuleysanay beesha gahayle ku yimaan sabab ka cad bayaadka ka cad oo aad aragtaan waxaan leeyahay beesha gahayle soo dhawaada kiin hadder soo galay iyo kii hore ugu jiray xisbiga waa loo wada sameeyay gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani maxamed jaama xasan daday oo soo dhaweeyay beeshaasi cadeysay inay xisbiga taageersan yihiin runtii waxaan kaloo mararka kacayaa ay beeshu si mugla noogu timi inay soo gudbiyeen xildhibaanadii golaha dhexe oo ay yiraahdeen waanu ku garan weynay ka waanu bedelanaynaa taana bedelkeedii ay noo keeneen oo waxa weeye diiwaanka wudwud baanu idiin gelin doonaa insha Allah degeen magaalada wudwudna waxaanu idiin ballan qaadeenaa inaan wax badan ka qaban doono ciro waa musharax madaxweyne ee xisbiga wadani waxaan doogaataan habeen ciro iyo beesha gaheyn inay wax isugu yihiin ciraana sheegay iyo duur baa sheegay wuxuu yiri anaga bagumaroon iyo bagahaylaanada kala yiraahdaayo labadayadaba waa dhasheen de markaa nin abtigii u soo marti yahay waxaan u malaynayaa nimaanaysa qoon inaanu ka marti gelinayni hadda ciro abti baa u tihiin oo ogaada beesha gaaylaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgabo.